isku duwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi oo wareysi gaar ah siinaya TV-ga Badda Cas ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dhismaha garoonka kubadda cagta Alamsa Stadium ee magaalada Burco. Sidoo kalena isku duwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer oo hadalkiisa sii wato ayaaba ku diray bulshada kala duwan iyo ganacsatada gobolka Togdheer qurba joogta dalka dibadiisa ku maqan, uguna baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha garoonka kubadda cagta. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: gobolkii Togdheer muhiimad wacan iyo magac iyo maamuus ayuu imarayaa. Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan dhalinyarada gobolka Togdheer dibadda iyo meel kasta aad ku nooshihiin. Gobolkiina Togdheer maanta meel wanaagsan buu noo marayaa. Dhalinyarada gobolka Togdheer waa isku mid. Waxaan ka codsanayaa inaad ku soo taageertaan wixii xalaal iyo wixii qalab ah, wixii dareesi ah, wixii aad u awoodi kartaan, iyo wixii aad ku maalgashan kartaan garoonka iyo garoomo kaleba inaan u dhisno. oo weliba aan garoonka kubadda cagta qur aanu ku koobnaane. Waxaan jecelahay laba garoon oo kale in la dhiso oo magac iyo maamuus gobolka Togdheer lagu soo celiyo. Garoomaduna way naga yaryihiin. Garoonka kubadda cagtana iminka hawshiisa way socotaa. Miisaanadii roogii baan kala sugaynaa. Garoonkana duwa habeentiisii qurxuntiisii waan wadnaa, waanu noo qurux badan yahay. Iminkana waan lagu ciyaaraa meel wacan way maraysaa. Marka ganacsatayaasha gobolka Togdheer waxaan leeyahay waa inay u soo jeestaan dhalinyarada oo magac iyo maamuus idinku labtiin oo aad ka qayb qaadataan sidii aad wax ula qaban lahaydeen dhalinyarada, sidii aad jiilkooda tahriibta, muqadaraadka iyo waxyaalaha xun ee burcadnimada si ay uga baxaan. Waa in dhiirid la geliyaa oo la dardargeliyaa oo magac iyo maamuus iyo niyadda loo sameeyaa. Marka ganacsata waxaan leeyahay waa inaad qaadataan kuwa dowliga iyo kuwa aan dowligaba ahayn iyo kuwa shirkadaha yar ilaa hudheelada waaweyn. Waxaan leeyahay kooxaha qaata magac iyo maamuus sameeya sida iminka saxaabadu qaadatay labada kooxood, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii iyo samteelo iminka koox qaadatay. Barakaadna waxaan leeyahay talosoma waxaan leeyahay labtida ku dayda labada shirkood ugu muhiimsan ee dhalinyarada waxyaalo fara badan iyo shaqo abuur badan ay ka helaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada gobolka Togdheer sare B iyo sare A-ba waa inaad u soo diyaar garoobaan wareegii sare A iyo sare B-da. Haddii la ka dhigo waxaan jidwadii baan urunayaa, CV-yadii baan ka urunayaa. Waa la socotaa ciyaartoy fara badan oo ay keeneen, kooxo badan oo ay keeneen. Intii kalena waxaan ka codsanayaa in xafiiskii wasaaradda aad timaadaan oo soo qaataan faylkiinii waxa iga qorshaysan. Iminka waa lagu ciyaaraa, waan furay maalin walba koob baan dhigaa. Iminka afar koob baan dhigaa, afartii koob la qaaday. Shalayto waxa ciyaaray, Dorato waxa ciyaaray, Burcay iyo Hargeysa waxa ciyaaray laba kooxood. Gool iyo siro bay ku dhamaatay gobolka Togdheer baa halka kooxdii ugu shaqo qaaday. Shalayna waxa ciyaaray koox awdal ah iyo naadi Burca ah. Naadigii Burca ahay shan gool ayuu ka dhaliyay kooxdii awdal, awdalna laba gool. Guushuna waxay ku raacday gobolka Togdheer oo shan gool leh iyo awdalna laba gool leh. Marka dardargelintii aan geliyay way muuqataa. Unax Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.